باب فرن waa la galaa laakiin qalbi furan lama galo marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaad leeyahay soo dhawaada magaalada Hargeysa waxa laga daafuray meherad cusub oo lagu magacaabo Iron Master Laundry oo ah goob lagu maydhi doono dharka roogaga bustayaasha iyo dhamaanba agabka lagu qurxiyo guryaha munaasabad kooban oo loo qabtay xarakatarka meheradani cusub waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga haween dhalinyaro aqoonyahan iyo marti sharaf kale meheradan waxa daafurtay عبد الرزاق وأحمد كميدا هوينك دلنيردا يكونوا السوماليلاند gaar ahaan magaalada Hargeysa munoo hadal kooban ka jeedisay xafladda furitaanka meherada Iron Master Laundry waxay ka warbixisay waxyaabaha ay qaban doonto meheradani cusub marka koobaad ilaahay baa mahad iska leh marka labaad waalidkii hooyadaya bahay alxamdulillah dhamaan walaaladii asxaabtida waxaba intaaba mahad bay wada leeyihiin waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafka ka soo qayb galay codsigaan u dhibtay ii tixgeliyay iina imiday waxaan ku leeyahay jazakallahu khayran kulli the laundry dumar lagu ba aqoonay rag baa lagu yaqaanay laakiin insha Allah wixii ka dambeeya businessyada business kasta inay dumar ku qayb gali karaan ayay tahay wax hadal badan oo sii dhahdaba muu harin waa la wadaagay hadalkii serviceyadan qabanayna waxa kamida like ma hadar oo kaliya ta kuma koobino guriyaha agabkiisii haday roog tahay haday busto tahay haday daah tahay wax kasto oo laundry qaban jiray suularkii dharkii kaliya taa kuma eeka in rag loo shaqeynayay xitaa dumarkii dharkoodii laundryga u baahnaa in loo qabanayo oo loo meerayo qiimuhuna uu noqon doono qiimo laundryada kale ka jaban service ku raali gelin kara qiimo macquul ah oo qof kasta uu qaadan karo systemkan kaga shaqeyn doono laundryada system ka duwan inuu noqon doono waxaan aad bulshadayda aanu leeyahay aan mar labaad mar saddexaad la soo dhawaada gamcad furan qalbi furan waa la galaa meel albaab furan waa la galaa laakiin qalbi furan lama galo marka mar labaad mar saddexaad waxaad leeyahay soo dhawaada aad bad maasantidin martiqaadka dadka soo tirkay martii ka soo qayb gashay meheradani ayaa ku booriyay kuna dhiiri galiyay masuulka meherada Muna Cabdirasaaq dadaalka ay ku furtay meheradani dhamaan waan idin salaamaya waxaan aad ugu faraxsanahay laundryga cusub ee la furay ee magaciisu yahay Iron Master Laundry Cleaning oo ah in lagu qabto dharkii dumarka dharkii ragga waxa raaca agabkii guriyaha haday noqoto roogagii haday noqoto bustayaashii marka macaamiisha iyo bulshada intaba waxaan u leenahay inaad soo garab istaagtaan walaashay Muna Cabdirasaaq Dubad oo aad ugu faraxsanahay horumarka ay sameysay waxaanan ku dhiiri galinayaa inta in ka badan إن أيدي سيت اللابسطو، شرنشرتي كوباد ويان، شرنشرت اللابات، تصدحات إلا يو أنتي كجالسو، ها وحن ليه ما شاء الله مبروك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مرشيد ما تشرفت كسر قيمك الشيء أدبر السلام يا. وحن كل السود ويننا مهرد ولا شيء. وهم جدي قم جديم بدنا يناولي سي. إلهي وحن نكبر يعني ولا قرب قرا وكوكولي يعني تايك بدنا إن شاء الله. جناسي هواين كان كورسوقات كيسو كفر حسن هاي وحنا كنا نسوي استاجي منو عبد الرزاق ما شاء الله تبارك الله هذه الدوم هتسنت هاي وحويا كده شيء مضنت هاي وميل ما انت لوبه هنا أول ما رجعوا بلوش قنشر رجع يدمر ما والله شقينا يا روجي بستياشي وحكستو وقبنا يلون درو وودا ما استرنت هاي وحنا لنا إلهي هبرك هي مهردا منو عبد الرزاق وحنا لنا هاي كده شيء مضنت هاي سيدا أدمان تعدو هرمر كوسا ما يسي دليل السوماليلاند ودرنا كوي كود إذا ما تهرموا ذا النقطة إن شاء الله بسم الله الكريم شقيك واحد سوء حلوه استلم رجوا كل يقبطان لكن عاو واحد عدا يسموني إن الدمر كقبان كرام وحولبا مركوا هرموا غروح بدن هذه أدب ما تسنتين ما ضحت شرفت لك سوق يبقى شيء لرجالين تهدو سمايسين أنا نوح نكفر حسنا هاي دمر كي أو هرمر جاري أو مرول بيدين كوي منا يا هذا حلتها يا هذا مرول بتهاي منوح الله يبارك هذه أدب ما تسنتين أن وبهرين إلهي بمهله عاوز يمكن كيري مهرد العصب مجاعي هاي Iron Master Dry Cleaning أنا عاوز أفرج إنه قبل ولا شيء أنا صوت كل يسمى مهرد العصب أنا جوا جسمي واحد جناحسي وسرد جناحسي جد الحيس كا وأنا عاوز كليه وقفرج إنه ما حد جوا شري إنه Iron Master Dry Cleaning and أم كليه هاي منا وحنا لنا الله هو قد جوا مال kiisii qoygu balaaran yahay oo balaado meheradana ma ahayna dhashan meherad kale aad iyo aad baad mahadsantihiin muranna waxaan leenahay ku soo dhawow insha Allah intayda halka joogtiye in kala waxaan noqon doonaa macaamiisheeda aad iyo aad baan soo dhaweynaa geestooda iyaguna waxa halkaasii ka hadlay oo bogaadiyay daafurka Meherada Iron Master Laundry agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha waxaana ka mid ah hadalladoodii halkan caawa u nimi inaanu dhiiri gelino kala soo qayb galno xaflitaanka halkan Meherada halkan maanta ay furatay gabadh aad u yar oo dhalinyaro daayir wax baratay runtii waxa ka mid tahay in la encourage gareeyo la dhiiri geliyo small business ama ganacsiga yar oo runtii waxay meelaha ka soo koobmaan dhaqaalaha dalku hadii la doonayo in ummad ay noqoto dad vibrant oo dhaqaalahooda ka hor in ay dhiiri gelino small business ganacsiga yar waliba gabadh ah oo runtii aan dhiiri gelino soo socodka nimi waxay ugu horeeyay wuu ducayna Ilaahay u barakeeyo noqonana kuwa iyagu magaranaysa soo dhiiri geliyo u yimaado customersna sameeya marka insha Allah waxaan leenahay Meherada wanaagsan weeye Iron Master Laundry and Dry Clean marka muranna waxaan leenahay hawl wanaagsan bad qabatay tusaale oo ah wax badan oo inaan shaqo u la suguniyay loo shaqeeyay in dadku ay ganacsi ka qayb gasho ay ku dhiirato waliba imka wax jira fursad badan oo available ah حاجة أماهدا يفسمنك يو دولدنا يوضع برنامج الرياضة صندوق الرياضة يشراك أشرتها بانك هني بشرة أو كده فكر لي ما ده ترى نسينا ونلق قرقم قبلنا ونسعاونا وليه حبلها ورنتي حبلها بدنا حبرتي ما أنت وليه شغلة بشرين كل يرينا قناصية أذ بانو حبلين يا منا يتيم كذي سحبت إذا كل يريك لسه أركل أنا وأنا قاعد مفكر تاجن هاي وأنا كلاس شغلين إن شاء الله دي لا هيدا هذا إلى هاي نحن اللي قلنا بهرد بركيسنا نقطة marka koobaad Ilaahay baa mahad leh mar labaadka caawa halkan waxaynu joognaa inaynu furno ama ba inuu xariga ka jarno Meherada cusub oo runtii ka mid noqonaysa Meheradaha ama ganacsiyada ku soo kordhay caasimada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Jigjiga yar Meheradan oo ay furatay inan sida la sheegay dhalinyaro ah oo runtii hablaha wax bartay ee daayirta Soomaaliland ku barbaaray kamid ah إلهي وحنو كرجينا مركو كباد إنه إلهي بركيو أو إلهي كديجو تي هدف كي يوجد كي رنتي وكلا حيد إلهي وكسيو إنه البركولو وبركة أصفنتي بيسنس كاس يدقالها للجليل أو يوهجع قبل إلهي رنتي كرجينا مرلبات كا ولا شيء وحنو كل رجلين نون بيسنس يدو مركنا عنو كل عصبيين رنتي سمر بيو بهايهن ويارهني بيو بهايهن رنتي وحيو بهايهن وقفكو lacagta maalgashada wax laga yaabo inaanu qofku sanadada koobaad iyo kalabaad ba inaanu ka faa'iidin laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaa ka koobaad iyo bilaha koobaad ba inaad qofkii ka faa'iido oo lacagta aad galisay runtii aad ka hesho Ilaahay ka dhigo inaad adiguna aad u samirto oo runtii de waaya aragnimo ay ku noqoto maadaama businesskaaga iyo ganacsigaaga koobaad yahay ee Ilaahay ka rajaynaa mar labaadka de runtii waa arkaysay shalay toole halkan tusaale ahaan hadaad imika dib aan u yar noqono shalay toole meeshii dayr bay runtii ahayd way ka tagtay hudeel bay ahayd oo runtii hudeel dadku fariistaan bay ahayd maanta mool bay noqotay meesha inta Meheradooda ku taala ee runtii caawa intan kaliya ku filan tusaale fiican bay u tahay korokaca dhaqaale ee runtii dalkeena waliba private sector-iska marka runtii sidoo agaasimaha guud sheegay small business-ku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha social economic nolosha dadka kor u qaada runtii wadanada aynu aragnay ee Mareykanka ee runtii wadanka aynu aragnay Mareykanka lama jirto boqolkiiba dhowr iyo soddon ayay dhaqaalaha 36 ku dhawaad ayay dhaqaalaha dalkaas uu ka soo galaa small businesses iyo businesses noocaas oo kala ah marka waxaanu rajaynaynaa oo siyaasadda dawladdu tahay oo runtii xeer lambar 898 xeerka liisamada iyo ganacsigu runtii waxa uu dhiiri gelinayaa oo runtii encourage gareynaya in ganacsatada yar runtii kor loo qaado oo cashuurta runtii laga daayo oo runtii investment la siiyo oo runtii heerkaas runtii noo saamaxaya dhaqineen runtii small business keenna runtii ay kordhaan dhalinyarteenu daayarteenu markay wax barashada ka baxaan jaamacadaha dhameystaan qof walba wuxuu damcaa ama inuu dawlad u shaqo tago inuu xafiis iyo computer iyo runtii uu ku shaqeeyo marka runtii tani waxay ku tusaysaa iba firfiican u tahay dhalinyarta waxa ku fikiraya inay uga faa'iido badan tahay inay business ayagu ay entrepreneur sameeyaan ayagu business ay abuuraan ayagu hal curin la yimaadaan waan xasuustaa muddadii waqtiyadii anagu aan jaamacadda ka baxnay هدي أنا شغالة الدولة ده نقولني شغالة الدولة بقى قبل وراي ستيل أنا معي وده دوري تمام سنة هدي أنا مهرادية بيزنس فروم لاين ما أنت واحد سلايا هاي تجار بعد هنلاعي مليونير تجار بعد هنلاعي بركارنتي إلهي وأنا كبرين أيضا ناي سيدا سكرت وده ده في عن يسلانك في عنا يرنتي قبطي إنه إلهي كجوليو هذه المهرادي بركودة يا مرلبات إلهي كرتشينا هذه البومة ستين والسلام عليكم.